wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xanuunka shubanka oo ay dad ugu dhinteen cilaajyo ku yaalla magaalada Burco oo dadka xanuunka dhimirka qaba lagu daaweeyo. Maamulka gobolka Togdheer iyo wasaaradda waxbarashada ayaa iyana waxay sheegeen in dugsiyada magaalada Burco oo fasax ku jiray laguna soo noqon lahaa maalinta berri ay dib fasax u gelisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland. Hal qof ayaa ku dhintay mid ka mid ah cilaajyada magaalada. Lama soo riboodin qofka mas-uulka ka ahaa cilaajkaasi. Qofka xanuunsanayay ee shubmay mu samaynin inuu qaado oo geeyo dhakhtar, manu soo riboodin. Waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba dadka ehelka u ah dadka cilaajyada ku jira inay si ku meel gaar ah dadkooda ugala baxaan meesha si ay uga fogaadaan in xanuun uu maaragtay ku dhaco eheladooda. Mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ama cilaaj ha noqoto ama cusbitaal ha noqoto ama kiliinik ha noqoto, waxaan ka codsanaynaa haddii ay la kulmaan ama arkaan qof shubmaya inay sida ugu dhaqsaha badan loo soo gudbiyaan. Waxaa loo ballansanaa haddii inta aynu cudurku ku xakamayno in iskuulladii dib u furmaan. Waxaan halkan maanta ka sheegaynaa iskuulladaas sidii maalintii horeba aanu nidhi ilama iyo amar dambe way xidhnaanayaan, malcamadaa xidhnaanaya, iskuulladaa xidhnaanaya, meelaha la isugu ururo dhanba xidhnaanaya. Cilaajiyada iyagana waxaanu amar ku siinaynaa maadaama shalay tahay dhimasha ka dhacday in iyaguna ay dadkii ay u hayeen dadka ugu yeedhaan. Waxaa kalaan halka ka sheegaya iskuullada iyo malcaamadaha qaar aan u hoggaansamin baa jira ilaa imika awaamiirtii malcaamadaha khaasatan in waalidiintu qof waliba ubadkiisa ku haysto looma fasaxin caruurta ciyaar. Waxa loo fasaxay ee waxbarashadoodii looga fasaxay waa shubanbiyoodka ku jira gobolka. Iskuullada baraifadka iyo kuwa babligaaba, malcaamadaha, maraakiista, rawdooyinka, cilaajiyada, dadka waalan lagu hayo iyo dadka xanuunsanaya dhammaantood bayna fasax yihiin, maadaama maalintii hore shan cashar la fasaxay iskuullada balina intuu iyadoo la baxnaaninayo xanuunka, maadaama xanuunkii aanu go'in oo dhammaanin ee weli sidii loola dagaalamayo. Waxaan mar labaad ogeysiinaynaa iskuullada dhammaantood, malcaamadaha, maraakiista, معاهدة رودوينكا لما يفسحين إلى كذا وإلى كذا تدخل وحيو لما ما يفسحين أتي حالة عاف ما درت هيد كسوكر ودي وحال لما ما مر ياش الدكسية ده بابلك يبرايف بالغو أتكيني إن أنا لفوري كرين سكول إلى أمر دمبة ما دام حنون كي أولي كتشرو مجال ده سيدا أوجد maamulihii deg u jalaqsii waayay ama ciddii maqli weyda go'aanka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka gobolkii iyo gudoonkii waxbarashadaba tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa, waana ilaa amar dambe, maaha waqti go'an. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.